السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا ملك سدونة دعالة كجوكتان و ايرو تي في يو برنامج كيني ارليا مانتا و هيدينا نجمعها غمانو لكن ارمجر درتود اندبو دقني برنامج كان مانتا ارليا وحان كسو قادم دونا حالات كتاقن مقالة دا وچالي ان موادنين ديگان كاد دقن او لشي و لحية لباتان كبادن و هالكا يكو حرحرين عيدما دا بوليس كسومالي لان مقالة دا وچالي تاريخ كوبان ديگان كاسي يحالة دا يسوى مرتي ايا نقال لدونا برنامجكو حيقو مرتيا مدونة فؤاد عبد الرحمن حسن او جوغة واشنطن دالك مرايكنكا سيدو كالي مدونة عمر او جوغة دالك كندا اخيارتا سودوين كدب برنامجكو واحد دركو بسودوين يا فؤاد فؤاد او انتان لوغي لين سؤالشا بل وحيار حتى دحنو شيء كرتو مغالا دا وجهالا ايا مرحرة دا هيسوان مرتي كو سودوين والا الله ما تنتي سلام عليكم عمر يو فايز اللبدي نبعد بعد سلام انتهين magaaladan wajale waqtigi markaan anigu soo garaadaystay markaan ka bilaabno ilaa iyo intaan de taariikhda ku hayo magaalada wajale waxay ahayd magaalo ahaan marka la yiraahdo magaalo oo ay dadka reenu ku aad ugu badan yihiin hadii ay business ka tahay hadii maamulka tahay markaynu kasoo dib ugu noqono ilaa iyo lixdankii bankan wajale waa la wada deganaa banka oo yani labo qayb sama wadada ka timaada wajale ee dilo tagta ayaa kala qaybisa wadada wixii bari ka xigaana waxay ahaayeen jibi abakor wixii galbeed ka xigaana waxay ahaayeen reer nuur iyo samaroonka kale isku dhex jira magaalada markaynu dib ugu soo noqono gudaheeda business magaalo business bay ahayd weligeedba oo yani ganacsi aad u fara badan oo ka jiray ganacsiga inta ugu badan waxa lahaa most of them reenuur ka ugu badnaa haday talada noqoto iyo hadii ay noqoto yani business kaba yani dadka business ka kulaha marka hadii aan shakhsiyaad idin ka xasuusiyo waxa kamid ahaa Ismaaciil Jibriil oo malaha naan ishaan loo yaqaanay dadku ay u yaqaanaan maybe galiye yani waxa kamid aha alaalayaasha niman loo jiray Axmed Alaale iyo Axmed Alaale iyo waxa kamid ahaan jiray Maxamed Aadin loo jiray isaguna oo ilaa imika buu nool yahay Bedeyso ni loo jiray isaguna oo nool yahay dadka businesska marka magaalada kulaha ee businesska magaalada lahaa dadkaas ay hay dadkan imika soo degay dadkay ku abtirsadaan hal din ba ka jiray aan horana u sheegay oo ninkaas oo loo jiray Xasan Cawki oo ahaa ninkii wariyaha ahaa aabihii cid kale oo magaalada deganeed oo magac kulahayd oo lagu sheegi kara ma jiro marka imika isbeddelkii intii dagaaladii ka bacdi ayaa waxay noqotay in la ishriixo oo marba cidii powerka yani magaalada ama powerka ee dowladnimo ee Somaliland joogta ay awood siiso imikiyaha waxa imika jira marka taariikhdu sidaas ahayd yani marka dib ugu noqoto waxaan u maleynayaa taariikhda inaynu wada hayno nimanka yiri sunta anaga gubnay gubina doona ingiriiska ku yiri ee waxay ahaayeen niman kii dhulka lahaa marka oo ahaa Mastow Yaala Ismaaciil Caynaanshe Maslalaaye Faarax Ruube Cabdi Hilaac Dheerayaasha all of them those kind of people bay marka oo yani la wada garanayo oo marka aan ka hadlo dhulka ingiriiskuna aanu ku dhici jirin marka maanta tii waxa bedeshay marka xukuumadii Muuse Biixi oo marka soo aynu ogeyn yani waxa ay ka sameeyeen intii dagaaladii ka dambeysay yani dhibaatooyinka ay sameeyeen dadka marka powerka imika Somaliland haya wixii markii rayaal joogay ay sameeyeen ee ugu dambeysay weyn u ogeyn dad baa jidka loo galay oo ay yani gowr gowraceen waxba waa nabada laga raaco yani so and so haddaba maanta way toosen dadkii waan kugu iman doonaa toositaanka ka hor waxaan soo dhaweynayaa darka mudane cumar ku soo dhawow maxaad ku daraysaa bal taariikhii isbarkana ee magaaladaas maadaama magaalada uu taariikh weyn tahay inta badan dadka ay ka dareensan yihiin isbeddeladii soo maray
بسم الله الرحمن الرحيم وان كو سلاما يا فيصل يا ايرا تي في فؤاد يا دمان امه الصوماليات يا داورنسا يا انت داون دونتبا البرنامج كان ان وجهاله سو فؤاد شيغي waxay hayd magaalo la yaqaano cid iskale laakiin maanta waa magaalo ka duwan magaaladii hore taariikh ahaan magaaladu waxay ahayd magaalo qadiimiya oo hadii markastaba magaalo business bay ahayd oo lagu yaqaanay garoonka la oran jiray waa la yaqaanaa dadka deganaa waa la yaqaanaa in dadka ay haayeen saafu aad sheegan ku raacsanahay laakiin dhulka banka la yiraahdo mataq wuxuu haa labu qaybsanaa dhul dawladdu leedahay oo dawladdu mataqana ay crash ku qabsan jirtay iyo dhul dadku ay lahaayeen maanta dhulki dadku lahaayeen iyo dhulki dawladdu waa la qaatay oo riiri dad ba qaatay oo la siiyay waxa maanta la isku haysta waxa weeye dhulki dadku lahaaba la isku haysta dulki oo dadku lahaaba la seereya waliba qayb kamida qaybaha dadka degan waliba dhulka daanta waxaan ku arkaa nuur ku degan yahay baa la seere laga dhigaa oo ciidama la dejisay dhinaca kale dadkii lahaaba qota dadkii lahaaba ku munaafacaadsada halka dadkana dhulkoogii dhulkii ayagu lahaayeen ee gaarka u lahaayeen ayaa ma taqaana maxaan ku raadaa ayaa laga tagay oo maanta la qaadanaya oo la guranaya dadka la xidhan wax lagu soo xidhay wax lagu xidhay wax lagu xidhay yaani dhulkoogii la oodayay arkayaan saa uu sheegay fuad taariikhda dhulka dadka la deganaa ee marka laga hadlay Jibril Abubakar Allah uu naxariistay Xasan Cawka ayaa jiray taariikhanta la yaqaano maantana Ray Yunis baa xukuma oo bataqaada Itoobiya diga baa xukuma dalka oo shaqaalaha ugu badan gudoomiyaha iyo guxigeenka iyo wax walba maanta iyaga dadkii kale xitaa Jibril Abubakar ka xitaa maanta xukuma haystaan hay'ad dalal maanta maasha ma xukumo hay'ad xareed ma xukumo waxa xukuma Ray Yunis baa xukuma Ray Yunis ee Itoobiya degan yihiin marka waxaan leeyahay dhulkaasi dhul taariikhdu soo maray buu ahaa oo la yaqaano oo macruufa kabayba waxa Xuseen baan dalkii joogino daayay oranayn ragii ka tali Xuseen miigane Sheekh Cumar Sheekh Masiib ay ahaayeen Allah uu xariisto saa uu sheegay ragii sunta anaga gubna doona yiri xilaa dheeraashay ahaayeen maanta dadkii maanta way tageen laakiin dadkii dhulka lahaa way nool yihiin waa hurdeen laakiin maanta Muusa toosiyay marka magaalada taariikhda la yahayd dadkiina 19 way tooseen waxaan leenahay soo dhawaada waa yahay marka la fuad waxaan maqlaynaa in la leeyahay 26 qof in ka badan ayaa la xiray oo ciidamada booliska Soomaaliland ay xireen xarigaasi iyo waqaabka loo maray iyo sababta loo xiray maxay tahay walaal kulli there's no the qaab loo maray sida muuqato qaab loo maray ma jiro ka xoog badni oo xoog dawladeed weeye qaab loo marayna ma jiro laakiin sida warku igu soo gaarayaan nimankani xoolahoogii bay la joogeen dhulkoogii baanay daaqsin loodooda iyo adigooda daaqsanayeen marka waxaa la sheegayaa in ay ku sii daayeen dhulkii xoolo laga ooday marka taasina de maaha nin dhulkiisii in laga qaato la doonayo hadduu xoolihiisii ku sii daayay inay u daaqaan de in la soo qabto la soo xiro haddii wax sharci meeshan ka yaallo oo sharci jiro oo sharci lagu hayo meeshan oo sharci ku baneeyay in sharcigii loo keeno loo dhigo oo war sharcigaasaad jabiso oo lagu qaadaya la yiraahdo laakiin nin xoolihiisii la jooga in cidanka laga soo qabto wajaale laga soo qabto oo jufada laga soo qabto de ma aha yani dadkani maybe inana ahayn ba dadkii waxaan sameeyay marka in magac lagu soo ururiyo unbay noqotay oo la soo xirxiro taasina waxay un kicinaysaa oo ay dawo u tahay inay dadkani toosaan sidaa ay u tooseen marka Somaliland iyo Muusana kolleyda Muuse wuxuu xanuunkii iyo wali xanuunsan yahay berigii dagaaladii sokeeye ku dhacay I think in irbadda iyo duntii lagu talay wali xasuusan yahay xanuunkeedi marka waxa dadka ka soo jeeda maxaad ka wadaa bal anaga iyo daawadaasna la wadaag waa maxay irbadda iyo duntu wuxuu ku dhaawacmay meesha la yiraahdo Cadmadooni isagoo weerar ahaa oo soo weeraray halka Cadmadooni marka dhaawacii uu ku dhaawacay muu haysan dhaqtar iyo waxaas irbad iyo dun baa lagu talay dhaawaciisii marka wali Muuse waxa maskaxdiisa ku jirta irbadii iyo duntii lagu tolay isaga oo aan suuxsanayn xanuunkeedii oo kaga weyn marka yani rasaasti ku dhacday qofkana dhibaato way dhacdaa oo waa la islaaya dadku way islaayaan laakiin way dhammaataa marka iminka Somaliland markii la sameeyey ee la aasaasay wali Muuse cadhadii kamaybi in iyo cuqdadii waqtiga qaaday
waa tan marba opposition soo joogsanayo, maruu dadka u joogsado wadada oo la gowrgowraco, mar dad iska hurda guryahooda inta loogu galo la laayo, yani inuu soo abaabulo group, groupkaasoo ahaa marka ay ka mid ahaayeen u Muuse ka dambeeyey, ninka la yidhaahdo Abiibtimcad iyo ninka maanta jananka ka ah Nuux Tani. Dadkii programkan dejiyey bay haayeen. Marka nin dhibaatadiisa iyo problemkiisu halka u taagan yahay iyo nacaybka uu ummadda u hayaa ku taagan yahay, sidee aad mas-uuliyad ugu dhiibi kartaa ummadda? Halka haddaan noo jilciso, mudane Fuad, Abiibtimcad iyo Nuux Tani maxay kala yihiin, xilalkay hayaan maxay tahay? I don't think Abiibtimcad hadda inuu xil hayo, laakiin wuxuu ahaan jiray mar wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waqti hore. Waa nin kasoo jeeda same Muuse kasoo jeedo, laakiin Nuux Tani waxa weeye taliyaha ciidanka Somaliland. Marka yani waad dhegaysataan u malaynayaa, mar about 6-7 years ago mar uu ka hadlayay TV oo uu caayayay Sultan Saleban, because Sultan Saleban runtuu sheegay wixii dhacay, yani nin intuu qof bini aadama oo mas-uula oo ummad hogaano ah intuu TV usoo fadhiista caaya, garaada lagu siiyo oo janannimo ku qaata, adduunka xagga ku aragta? Yani dhibaatooyinka jira in dib loo eego oo yani war waxaan maxay yihiin la isweydiiyo waa lagama maarmaan. Taariikhda qofka inuu dib u raacdo, okay, haddaba maanta way toostay ummaddii dhibaatada lagu hayay, wayna ogaatay dhibtii haysay. Marka waxaynu eegi doonaa meesha ay saldhigto iyo cidda yani garoonka ku badisa. Kubad baa meesha taalla, kubadda cidda ku badisay buu eegi doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in always xaqu u guuleysto. Waa kugu soo noqon doonaa mudane Cumar. Runtii arintan muwaadiniinta lagu xirxiray ayaa siduu shubaad sheegay, iyo xaaladda ka socota wajaaliina waxayd waa arrin u muuqatay in ay xaalad cakiran geli karayso ama ay sii aloosi karayso waxyaabaha taagan deegaankaasi. Waxaa jira siyaasiyiin iyo xildhibaano laga soo doorto oo Somaliland ka tirsan. Miyay ka hadleen? Ma soo qorsheysatay inay ka hadlaan ugaanta? Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gabay baa waxaa nin daweyn la leeyahay, dembi iyo bir leeyahay. Muuse baa waxaa la rabaa inuu daweeyo dembi uu isagu gacantiisa ku samaynayo. Saa uu sheegay Fuad baan ku qantaa su-aasha ka jawaabin. Saa Fuad baan qabaa inuu Muuse ahaa ninkii abaabulay ceel bardaalay, ninkii abaabulay meesha la yidhahdo Dila Kalabayr, dharkii loo geystay ninkii abaabulay buu ahaa. Raggii abaabulay Nuux Tani baa iyo ka mid ahaa. Nuux Tani markaa wuxuu ahaa taliyaha ciidamadu ahaa markaa lafteeda. Dowladdii markay dhalatay, maamulkii markuu dhashay, mataqaana siiraan u dhashay, xilku ka qaaday, waxaa looga qaadaynaa markuu Sultan Saleyman ka hadlo yidhi ninkaasi hadduu ciidamada sii hogaamiyo waa lagu kala tegayaa, waa laga qaaday xilka. Abiibtimcad waa la xidhay, waxaa loo xidhay dilkii, waxaa loo xidhay dadkii leela ayaa loo xidhay. Maantana suuqu maraya kiyo bilaa dembiya 10 in mataqaana dembigaa geysteena, ilaa maanta nin kale to xidhay kuma jiro. Nin keliya oo xidhan nimankii dembiga geystay, dilka ceel bardaala ka geystay, seebal ka geystay, ka geystay Dila Kalabayr ka geystay, nin hal qof oo xidhan ma jiro. Cawr xareed loogu dambeeyo iska suuqu jooga kiyo mataqaana xukuma la xukumay. Marka Muuse waa ninka sidaasiya dembiilayaasha soo wada daayay, siiraan yaa dhaamay oo Abiibtimcadna xidhay, xilka ka qaaday Nuux Tani. Marka Muuse maanta wuxuu leeyahay tolkaybaa hareeraha iga jooga, laakiin tolka inta uu sii shaqaynayaan dee tolku xaq darro intay ku shaqayn karaan xaqa ka walba ka isaa sugaga Fuad. Marka haddaa su-aasha u soo noqdo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka ee laga doortay degaankani, ilaa hadda hal nin oo ku fikiraya ma jiro. Nin baan arkay Facebook soo dhigay Muuse dagaal buu diyaar u yahay buu soo dhigay. Waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada cusub la doortay. Wuxuu yidhi Muuse wuxuu diyaar u yahay inuu dagaal iclaamiyo oo uu mataqaana ka dhex rido degaanka maxaan ku dhahday Wajaale, dadka wada degan. Marka u malayn maayo inay xildhibaano maanta ay ka hadlayaan ama ma arkayo siyaasi ka hadlaya, ma arkayo oday ka hadlaya. Odaygii ka hadlilaha maanta wuxuu ku hadlayay ninka la yiraahdo maxuu ahaayey boqor buur madow uu ammaanayay, ninkii dadkiisa la xidhay ka hadlilaha buu ahaa. Dadka la xidhay waa dadkiisii. Suldaanka maanta hadlayay waa dadkiisii baa la xidhay, yaa la xidhnaa hablihiisii baa la xidhay, dhalinyardiisii baa xidhan. Waxaan uu ka dhiliyay maanta inuu lahaa boqor buur madow baan taageersanahay. Muxuu ku taageeray boqor buur madow? Xildhibaankuna waa sidaas waxay ka hadlaan.
xildhibaan labada xildhibaan ee mataqaanay ee kasoo jeeda laascaanood bay kala taageersan yihiin. Maxaa ka galay xildhibaanada toodiibaba caslaysay oo dhulkoogiiba maanta dadkoogiiba la raafay sidii falastiiniinta loo raafaya dadkoogii kamana hadlayaan, xildhibaan ka hadlaya ma jiro, umalayn ma ka hadlayo, walaa siyaasi walaa oday walaa xildhibaan mid ka hadlaya kuma jiro. Waayo waa xildhibaan shaqo tegey, xildhibaan shaqo tegey oo shaqataga kama hadli karo. Horaan u sheegay waxaan siyaasiga ree odol waa saddex wey, saddexba siyaasiga ree odol waa saddexba odol degan dadka maanta kasoo haray. Siyaasiga markaan ka hadlana, siyaasigu waa mid raran oo rarku saaran yahay, ma hadli karo, wuxuu xilka laga qaadiba malagiya saaqda haystaa buu sabixi rar baa saaran, ma hadli karo, hadduu hadlo wuxuu xilka laga qaadaya. Wuxuu leeyahay waxaa jira nin la yiraahdo isaguna reer suge oo rarku sugaya, hadduu hadlo yiraahdo war soo dhalay ceyla waxaan jira waa xaq daro wuxuu leeyahay war cidba ku magacaabi maysa hadhowe ahadlin. Iyo mid rarka laga furay siyaasiyiintii hore rarka laga furay garba beeleen, nin hadli kara kuma, iyaga waxtaa garba beelay oo galgalinta fadhiya hadana ma hadli karaan, waayo gunno yar baa la siiyaa. Marka nin hadli kara kuma jiro. Hadday kuwa cusub maanta dee ay la soo baxayaan arrin kale oo la imanayaan kartidooda iyo dadkoogii soo doortay ee bacadka u joogay ee doortay ay u hadli waayaan, umalayn maayo inay meel kale ku hadlayaan jirto. Waayo waaba halkii ugu dambeysay weyaan. Mar haddii dadkaagii kusoo doortay la xidhayo oo bilaa biduuni mataqaana sharci lagu xidhayo, dee waxa u aamusaan ma garanaya anigu. Marka waan ka warsugannaba inay hadlaan. Waayahay mudane Fuad, mar kale Fuad waxaad ka tirsan tahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dad badan oo kula aragtay oo gudaha joogana way jiraan, ka xisbi ahaan iyo ka deegaan ahaanba, arrintan maxaa idin kaga qorshaysan? Walaal kolley, qorshaheeda aan intaa u dadaalayn oo intaasoo dhan ay u cakiran tahayba waa in aanu bedelo cadaalad darrada iyo waxaan ka socda meesha. Waxaana inoo hadhay ilaa iyo maalinta salaasada in lagu kala hagaago oo yani cadaalad darradii ay meesha ka baxdo. Marka intaa salaasada ka horeysa, Ilaahay horta nafta haynoo daayo. Laakiin su'aasha meesha taalla waxa weeye, okay, Muuse meesha aan ka kaxayno, laakiin Muuse meesha ma waxaan uga kaxaynaynaa inaynu inagu cadaalad darradii oo kale aynu samayno, mise inaynu ummadda Soomaaliland sinno oo nin waliba xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay muwaadin kasta aynu siino. Haddii aynu Muuse kursiga ka qaadanayno, dee inoo shaqayn mayso ummaddii fidca bay taagan tahay bari iyo galbeedba. Laakiin haddii aynu doonayno inaynu cadaalad sidee aynu ballan qaadnay ase xusbi ee aynu ummadda u ballan qaadnay, aynu cadaalad aynu u soorayno ee Soomaaliland, yaas diyaar baanu nahay. Waanannu ku guuleysanaynaa insha allah. Waxaan dadaalka ugu jirnaana waa taa in ummadda Soomaaliland ay ku noolaato cadaalad iyo sinaan meel kasta joogto. Isla su'aal taa lamid ah ayaa wax kaa weydiinaya. Dad badan oo reer Soomaaliland ah waxay aaminsan yihiin guuldarooyinka xisbiga kulmiya inay qayb ka tahay galgalashada iyo xarigan iyo arrimahani si bulshadu markaasi ay miidaankooga loo sii jeediyo. Idinku ma aaminsan tihiin arrintaasi? Maya, anagu in qof muwaadina la xidho without sharci ay maxkamadi ku xukuntay oo ilaa ay maxkamadi qofka xukunto in xarig lagula degdego ama loo cagajugkama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dhinaca maamulka kulmiya ama xukuumadda kulmiya, maadaama ay kalsooni darro badan la kulantay iyaga ayaa abuuraya xaaladda ayay dadku leeyihiin muwaadiniinta. Marka in xaaladdu ay kulmiya abuurayaan oo guldarrada ay ku qarinayaan, masuurtagalba xaggiina arrintaasi? Okay, yes, kulmiye haddaad aragto Muuseaad aragtay, ninka maanta waddanka mas-uulka ihi waa Muuse, guddoomiyihii xusbiguna waa Muuse. Marka taladu isagay ka go'daa, isagaana ka dambeeya dhibaato kasta oo ka dhacda waddankan. In dadka lasoo xidho amarkiisay ku baxday, taliyaha ciidanku awood uma leh without Muuse inuu amar bixiyo inuu qof soo xidho. Luuxtaani maaha booliiskuna shuruuc iyo sharci bay ummadda kusoo xidhaa. Waa inuu qofku waaran haystaa uu kusoo xidho qofka, waarankaasina waa inuu maxkamad kasoo baxa. Okay, waarankaasi markuu maxkamadda kasoo baxo,
haddii arrintii ay tahay arrin weyn oo aanay ahayn arrin shaqsi ee ay arrin ummaddan saameynaysa ay tahay, waa khasab inuu og yahay madaxweynuhu in arrintaasi ay tahay arrin u baahan in sida ugu wanaagsan loo galo. Laakiin muuse arrinkiisu waa soo xidha si ay ummaddu u kacaan, khalkhal waddanka u galo, reer awdal ay gaar isu taagaan sida reer sooliyasan ay gaar ugu taagan yihiin, taana muuse laga yeeli maayo. Cidna waddankan kama saari karo, cidna waddankan kama leh. Cadaalad iyo sinaan ummadda haddii lagu dhaqi waayo, dee waa la kala dareeri. Marka rag cadaalad waaya sidii cawsha kalaya, waa maahmaa Soomaaliya. Marka muuse in meesha looga kala yaaco intaanay dhicin, dee waa in wax la bedela. Marka we try ilaa iyo salaasada haddii la yiraah. عمر استا سؤاشا سي حزب الحاكم كا يعني ارنتان اسغا كدنباي ددكو قار ليهين قولبا وحبي شيغيان ديباتوين بدن با جيرو غبلدي بريغا ديباتوين بدن با لغا الوسي وي سو خيرمن حقي قلبيت كا حريق بدن عاغو جوغلين اي ددكو ليهين انتاسينا وحبي وحبا لغو قارن اما لغو ملدخيا اي ددكو قار اسل دحمريان ارمها ما حد كلا سوتا ادغو waxaa la muslimnimo ninka ku dhaqayn muuminimo khaasa gaal ma hasta ku dhowra oo magasata dhaama war muuse iyo cabdiraxmaan iyo faisal iyo waadba wuxuu yiri cadaaladda iyo sinaanta iyo waxa nooga hadhay ilaa salaasada oo xisalada laga leefaya cadaaladda malayr baa iyo cadaaladda mar soo aday arbaca gaadhay aday salaasa gaadhay aday hadii xitaa yimaado maxaan kula ninka fuad wato hadduu yimaadi hadduu muuse joogo waa isku midkii uun kamer iyo labadiisii daan weeyey yani nin loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka cadaalad keenayo cadaalad baa laga leefi doonaa shalayba waxa joogay maxaa waxa joogay nin kala joogo oo isku reebeel yihiin ba joogay golaha waxa kale ku xigeenka ahaa nin reer awdal ka ahaa cadaalada ay labada nin ee bariga iyo galbeedka ay keenay waayeen maanta laba nin oo kala keenayo oo same shit una umaleen maayo in cadaalad meesha ka soo socoto muuse iyo cirhana wasma dhaaban reer awdal waxaan leeyahay war muuse iyo habaha u dabaaldegina nin baa soo socda iyo nin cadaalada soo socota iyo ninka muuse cadaalad maxaan ku dhahay ka sugaya wuxuu la mid yahay nin cirre ka sugaya cadaalad ka sugaya labaduba waa isku mid maayo dabar iyo labadii sadan muusana waxaan ka dambeeya no no robert muusa ka dambeeya in khalkhalkan iyo xadhigan iyo dilkan iyo dhacan iyo barakicintan waa xeerashii qaaxo waa niman askari oo horan u sheegay nuuxtaani iyo maxaan ku dhahay maxaan ku ninka la yiraahdo muuse ina kaahin waa ceel qabayaal askara oo xukunka inay mar uun qabsadaan jibada u gal duurka u galay maantayna heleen waa kuwa maanta da inay maalinba beel barakiciyaan oo wixii ka qabyada ahaa muuse wuxuu dhammaystirayaa wixii tolkii qabya ka ahaa hadday dhul noqoto iyo hadday masab noqoto iyo hadday dhaqaalo noqotaba muuse dhammaystiraya oo mataqaana rabaa inuu tolkii soo saaro waa taa maanta shalay waxa arkaysay inan yar oo buurma baalasha ka dhashaaday sugtaa xaajada dhowrata abi shalay waxa horo waxaan u aragnay hooyooyin qadad laaqayaan arki jirnay oo reer awdala oo fuuq la dhisayo dalacayaan arki jirnay maantana waxa aragteen inan yar oo mataqaanay baalashna habli yaraa baalashna noqday birina maxay samayn doonaan habla yar samayn doonaan jirkooda ka ganacsan doonaan gaajo u geynaysa waxaas waa dhibaatada haysata dadka reer awdal iyo dhammaan mataqaana rag badan oo dad badan oo ku dhal waqooyiga weeye marka muuse ka dambeeya xeerashii qaaxo iyo arrimihii qaaxo muuse fulinaya ee tolkii mataqaana waliba beeshiisa gaarka u ah beel kastaaba waxay leedahay dastuur ay habeenkii akhrisatay leedahay marka laga yimaado qaaxo marka xeerka qaaxo ee maxaan ku dhaa muuse beeshiisa ayaa dhigaya in dalka qaarna dadka la laayo qaarna la barakiciyo qaarna mataqaana loo hanjabo qaarna la masaafuriyo bannaanka loo tuuro marka xisbi xaakimka iyo waxaa jira ayaa waxaan ka hadlayaba marka anigu waxaan kusoo gabagabeynaya waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin jirta muuse iyo xertiisa ka dambeeya waxani laakiin waxaan eegi doonaa bal meesha ay cagadhigato ayaan eegi doonaa waayahay gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay mudane fuad baaqa u dambeeya aad u direyso salaadiinta dadka aqoonyahanka siyaasiyiinta dadka la xirxiray ee muwaadiniinta ah iyo dadka deegaanka degan iyo guud ahaanba muxuu yahay بسم الله الرحمن الرحيم والله هرت كل أمدو هذا ويتوس تي أو دوا ذلك يسا سدي وجران لكن أضياش وحن لا هاي وقت جي نبض ويدا ماتي وقت جي
qof la raali gelinaya way dhammaatay. Niman shantaa kaa reebay sharci kaama reebo. Dhulkiina waa loo toosay, ummaddii way u toostay, shacabkii dhalinyaradii way u kaceen. Marka ha niyad jabinina oo hadaba furina. Dhulkaasina gacantaada inuu kusoo noqdaa waa lagama maarmaan. Marka odayaasha baaqa aan u diraya waxa weeye inaanay arrintaa faragelinin ilaa iyo inta ay dhalinyarada iyo waxgaradku ay meel dhigayaan arrinka. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, war maanta wax idinka dambeeya ma jiro. Hawshaad madaxeedii arkayso mijaheeda waxaad ka sugtaa waa qalad. 26 nin baa xidhan maanta oo dhulkoodii bay daaqayaan lagu soo xidhay. Inta xidhanna waxaan leeyahay xarigu waa rag baa loo sameeyey, maaha cadaab la galo, laakiin rag baa loo sameeyey in la xidho. Waa dad ka soo baxaysaan waqti ay noqotaba, laakiin inaanay idin niyad jabinin xarigaasi. Kuwa banaanka joogana waxaan leeyahay war arrinkiina qabsada, hawshiina sifaysta, qorigiina sifaysta. Wax kale oo meeshan yaalla ma jiro. Nim aan shantaa kaa reebin sharci kaama reebo. Dadkani waa isyaqaanaa, way soo wada noolaayeen, ilaa weligood bay soo wada noolaayeen. Nin aad istaqaanaana hawshiisu wax kaama dhigto, meesha laga taabto waa taqaanaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, dadaalkiina badiya, dhulkiina dhacsada. Waan ka baxay. Cumar, adigu maxaad kusoo guraanadaysaa? Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan leeyahay maax dugsiyaan maanta nooleyn. Cali Kaahiya, rag dhanka dhulka ka tilinaya, Cali Kaahiyaan maanta nooleyn. Xuseen Miiganaan maanta nooleyn. Sheekh Cumar Barkhad baan nooleyn maanta. Sheekh Cumar Sheekh Muusaan maanta nooleyn. Allah u naxariisto. Cabdillaahi Cali baan nooleyn maanta. Nuux Barkhadlaan maanta nooleyn. Yacni dadkii dhulkan kasoo talinayay ee la yaqaanay ee mataqaanaa dalka ku hayay. Maanta laakiin waxaan leeyahay dhalinyaroy, haddaad awowyaasheen iyo aabayaasheen ay maanta ka tageen, dadka maanta idinka idin haysataa. Ragba waa ku raggeed, nina taqaanbal ayaa tahay lama yidhaahdo. Waad istaqaanaan Muuse, waad istaqaanaan Muuse. Waxaan rasaastiibuu maqlayaa weli maskaxdiisa ka dhex dhacdhacaasa. Marka nima taqaanbal ayaa tahay lama yidhaahdo. Muuse oo taqaanaan ha u kala badinina, waxba rog cas ha u dhigina. Muuse, Muuse waa taqaanaan halka uu idin gaarsiiyey Reer Nuur, waliba halka uu gaarsiiyey Gedebursada, halka uu Reer Nuur gaarsiiyey, meesha uu ku riday, ceelka uu ku riday, sida loogu sasa waa aragtay. Laakiin ciddii ka soo saari lahayd waa idinkan maanta leh. Haddaad maanta ceelka iska soo saari weydaan, ood awooddiina aad muujin weydaan, ood raganimadiina muujin weydaan, oo waxaad tihiin aad muujin weydaan, maanta Reer Nuur waxay soo saareen 4 xildhibaan bay la soo baxeen. Waa taariikh weey. Shaalla waxaa la lahaa xildhibaan ba wasiir ma geydaan baa lagu Muuse ku yidhi. Maantana waad arkaysaa. Marka waxaan leeyahay war awooddiina garta in sidii raafo falastiiniinta leena soo raafo oo leena raafo oo masaakiinta xoolaha ayaga san la raafo, kuwii siyaasigeedii ahaana ay Muuse u khidmeeyaan oo jaadka u googooyaan oo ifaaxa u shidaan, anigu waa laga xishoodaan le ka xishooda. Laakiin ashugina siyaasi idiin nooli ma jiro, oday kale oo ka hadlaya ma jiro. War idinka talata raqaba waa ku rageed. Maanta idinkii taagan tahay sidaa uu fuaad sheegay, isdiyaariya diyaar garooba waxaad u baahan tihiin anagana weydiiya. Aad baan ku salaamayaa Faisal. Way yahay, inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii arliya maanta aan kaga hadlaynay deegaanka Wajaale iyo arrimaha ku xeeran. Martina noogu ahaayeen mudane Fuaad Cabdiraxmaan Xasan iyo mudane Cumar Ismaaciil Maxamed. Akhyaarta inta barnaamijka mid lamid ku kulmeenay iyo dhammaan dadan daawadayaasha khadka ku jira iyo kuwa daawan doonaba, waxaan idin leenahay fi amaanillaah. Maxaa salaam. Aad baan ku salaamayaa.